dalka Mareykanka oo isku arkay inuu yahay dalka ugu awoodda badan caalamka ayaa dalbaday in lala soo gaaro gargaar caafimaad oo degdeg ah kadib markii ay soo bateen kiisaska cudurka corona virus ee laga helay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baaq degdeg ah u diray dalalka caalamka isagoo ka dalbaday in la soo gaaro ay ka iibiyaan qalab caafimaad oo looga hortago cudurka corona virus, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Mareykanka. Qalabka Mareykanka uu ka doonayo dalalka caalamka ayaa waxaa ka mid ah mishiinada neefta ka caawiya dadka uu naqusku ku dhago, dawada gacmaha lagu nadiifiyo, maryaha sanka afka lagu xirto, qalabka wejiga lagu xirto, dharka qafilan ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ay xirtaan, iyo kuwo kale oo badan. Mareykanka ayaa dalalka caalamka ugu baaqay inaysan dhayalsan codsigiisa, isla markaasina si degdega looga caawiyo maadaama uu si xawli ah u sii faafayo cudurka corona virus oo halis weyn ku haya daafaha caalamka. Warbaahinta CNN ee Mareykanka ayaa ku soo warramiyay inay heshay dokumenti muujinaya in Mareykanku uu diblomaasiyiinta dalalka caalamka u fadhiya Washington ka dalbay 25 shay oo agab caafimaad ah, kuwaas oo sheegay in aad loogu baahan yahay xilligan. Sarkaal sare oo xukuumadda madaxweyne Trump muqaabilsan dhanka ganacsiga oo lagu magacaabo Peter Navarro ayaa wargeyska The New York Times u sheegay in Mareykanku wuxuu xitaa gargaar caafimaad weydiistay Shiinaha aydiinaysan wax badan ka qabanin faafida fayraska. Arrintan ayaa imanaysa xilli dhowaan dowladda Turkigu ay sheegtay in gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo hadda ka mid ah dalalka la daala dhacaya fayraska COVID-19. Gargaarkan ayaa ah qalabka looga baaro fayraska corona oo gaaraya 500 oo kun oo Turkigu u diray dalka Mareykanka. Dadka ku dhacay xanuunka corona ee dalka Mareykanka waxay tiradoodu gaartay 80,000 halka 1,300 qof ay u dhinteen. Haatan waxa uu ka saray maray dalalka Shiinaha, Talyaaniga oo ha dalalka ugu badan ee lagu sheegay fayraska corona. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa.